السلام عليكم شعبك الصومالي ضمان وسلام يا waxaan ka hadlayaa arrin muhiim ah oo aad u xanuun badan qofkii damiir leh ay dhaqaajinayso uu ku qiiroonayo dhiigga Soomaalinimada uu ku dhaqaaqayo amaba hadduusan Soomaali ahayn oo bani aadan yahay uu damiirkiisa dhiiggiisu dhaqaaqayo walaalayaal waxa jira oo ogeydeen dalkanagu 30 sano burburay markii laga tago 2012 wixii ka dambeeyay dawladdan saddex dawlad isku xigta nidaam kama jirin saas awgeed kalluumaystadanada mar walba waxa loo sameeyay justification in laga dhigo burcad badeed ayaa waxa loo sameeyay koox tuuga ah walaalayaal marka waxa dhacday in kalluumaysta badan ay kuwa illegal fishing sharci darrada kalluumaysiga kambaniyada iyo dawladda doonaya inay kalluumaysta badan ay shabaqoodii ka jijabiyeen ay biyo ku harqiyeen ay quusiyeen ay qaarna intay qabteen intii soo hadhay xidheen dalalkooda geeyeen kuwii dalalka Yurubiyaanka iyo Mareykanka ahaa dalkooda hadday maxaabiista geeyaan xuquuq bay yeelanayaan Seychelles iyo dalal kale oo Afrikaan oo iska gaaja ayaa lagu xidhay lacag lagu siinayay si aysan xuquuq weydiisanin maxaabiistaas markaan wareysanay luqad maysan aqoonin markii la xukumayay dalkoodii waa laga soo qaaday waa la torture gareeyay waa la ciqaabay marka waxa dan u ahaa inay yiraahdaan ha si looga daayo garaacan la garaacayo walaalayaal dadka dad shaqaysanay ahayn dad qaar reer miyiba ahayn waalidkood iyo carruurtooda masaajidada ayaa looga tuugsadaa madaxweyne Farmaajo wuu soo sii daayay laakiin xabsi baa wali lagu hayaa madaxweynaha markay gaadho arrimaha noocan dabcan waanu ka mideysanahay siyaasadda meel baa la dhigayaa anigu shakhsi ahaan arrimaha dibadda markay noqoto waa la yaqaanaa amniga qaranka markay noqoto horumarka ciidanka iyo xataa ciidamadii la geeyay gedo waxaas weligay dawladda waa la jiray 4 sanana oo dawladdu waa la soo jiray intan dambe siyaasad ahaan waan ku kala duwanahay marka shacabka Soomaaliyeed madaxda qaranka waxaan u sheegayaa in loo gurmado waliba madaxweyne Farmaajo wuxuu awoodaa in uu cafis madaxweyne ku sii daayo kalluumaystadanadii inta la qabtay la yiri waa burcad badeed waxaan ka codsanayaa inuu ku sii daayo cafis madaxweyne waxa kaloo sameyn karaa in dalalkii sida dambi sharci darrada loogu xukumay in loo weydiiyo si dhalinyaradaas xabsiga ku xiran loo sii daayo waxaan idin xaqiijinayaa dhalinyaradaas markay u tageen labada maamul Puntland iyo Somaliland kuwii la soo qaaday xagga la geeyay waa la sii daayay arrintaas waa arrin xaqiiqo ah waxa la xidhan kaliya kuwii Soomaali laga soo dejiyay waxay qabaan dhibaatooyin ayay qabaan moral ahaan qofku isagoo shaqaysanaya dalkiisa ka shaqaysanaya shisheeye qaaday oo la dulmiyay wuu sabrayaa laakiin dalkiisa haddana inuu ku soo xiraado oo legitimate laga dhigo gumaystihii tuugadii dalka naga dhacaysay anu waxaan u arkaa inay dalka difaacayeen waa laga fiican yahay waan ogahay inaan tabar heenin laakiin waxaan ku ogahay madaxda qaranka si kastoo anu kala duwanahay damiir baan ku ogahay dhiig Soomaalinimo ku ogahay danqashan ku ogahay markay dibad gaartana way ku fiican yihiin arrimaha localka sidii loo maamulo waxyaalo qaar aan isku diidno ma aaminayo madaxweyne Farmaajo waa laga qariyaa muu ka mashquulay ma hayne inuu og yahay wiilal Soomaaliyeed oo isagu mas'uul ka yahay oo uu cafin karo digreeta madaxweyne ku cafin karo dalkii loo weydiin karo inay wali iska xiraadaan ayagoo qaarkood 15 sano soo xiraadeen marna ma rumaysanayo laakiin waxaan qirayaa inaan la gaarsiinin oo uu cafin lahaa inaan la gaarsiinin oo inta dalalkii loo taga la dhihi lahaa waxa lagu xukumay luqadda maysan aqoonin lawyer maysa garyaqaano ma joogin dalkoodii ma ahaan way cabsanayeen waa la ciqaabay dib u eegis buu leeyahay waxaan idin sheegayaa anoo diblomaasi ah si kastoo hadda dawladda mucaarad ugu ahay dalalka waxaan ogahay shisheeyaha Faransa ugu dambeysay nin ay ayagu lahaayeen bay waxay u soo direen Central Africa hubku iibinay walaalaha naga Afrika isku diray markii la qabtay dawladdu malaayiin dollar bay bixisay way soo qaaday lama xidhin xukunkii lagu xogay 30 sano waa laga daayay waa la geeyay hero waa la sii daayay waranaga waa kalluumaystadanadii waa Soomaalidii waa dadkii noo dhaqaaqayay waa intii kaliya lagu noolaa kalluumaystadii
anoo og kuwa maanta jooga inay dhibaato ku jiraan oo dowladdu waxba qaban karin aniguna aqoon-yahanada waxba qaban karin laakiin kuwan xidhan aan badbaadin karno haddaan isu wada dhaqaaqno waxaan leeyahay damiirka Soomaaliyeed dadnimada dowladnimada bani aadamnimada islaamnimada dhaqankana mideeyo yani dareenka Soomaalinimada hanka Soomaaliyeed dib ha u dhaqaaqo hadday wax si naga noqdeeno dhalinyarada dulmiga ku xidhan kalluumaystada loo bixiyay burcad badeedka oo dalkanaga lagu soo celiyay 12 sano dibadda ku jiray in haddana aan ku heeno sharciga shisheeyaha ayadoo madaxweynuhu cafin karo ayadoo shacabku qaylin karaan ayadoo loo gurman karo in loo dawarsado reerkoodii xaaskoodii iyo caruurtoodii iyo mas'adada lagu daroodo aanan u danqanin aanan u hadal maxaanu sheeganaynaa waxa Soomaalinimada waxa naga dhaxayo sheeganayna maxay tahay waxaanu ku difaaci karnaa dalkan maxay tahay dalkan dal baa u dhintay shisheeya ku soo duulay oo doomahoodii ka burburiyay oo xidhay oo haddana mataqaana aan markaan soo qaadna halka ku soo xidhnay waxaanu sheeganayna maxay tahay ilaaha baan idinku dhaarshay waxaan aqli ma ragga hal soo sidaayo waan ogahay inaysan mobile haysan waan ogahay inaysan maqli karin laakiin waxa ugu yaraan waxa maqli karo asluubta ciidamadana asluubta oo gacanta ku haya walaalayaal oo dhalinyaradaas iyo wiilashaas raggaas xiran psychology ahaan yahay wax u noqoneen waa khatar weyn arrin aad u xun weyn absolutely ma aaminayo inay caadi noqon karaan nin dalkiisa isagoo cadow intuu qabsaday haddana dalkiisa ku soo xukumo calankiisa isagoo hoos jooga isagoo Soomaali hoos jooga hadday shisheeye ahaan leed maanta waxuma sameyn lahayd aad baan ugu farxay riyal madaxweyne farmaajo markuu soo celiyay iyo ra'iisul wasaare khayr waqtiga uu joogay labaduba way shaqeeyeen wax kastoo naga dhaxeeya aanu dhinac dhigno tani way naga dhaxaysaa saan anigu idinku garab taaganahay arrimaha dibadda ayay tani nooga dhaxaysaa wallahi cambaar bay noqon dadka aamustiin wallahi cambaar bay noqon mana filayo laakiin waad ka mashquusheen waan idin salaamaya thank you very much